tobanaan qof ayaa lagu soo waramay inay dhinteen ama dhaawac ka soo gaadhay kadib markii ciidamada cirka Itoobiya ay duqeeyeen shan ku yaalla gobolka waqooyi ee Tigray. Ciidamada cirka Itoobiya ayaa salaasadii duqeeyay magaalada Togoga oo 25 kiiloomitir u jirta magaalada hadda gobolka ee Maqale. Militariga Itoobiya ayaa beeniyay inay bartilmaameedsadeen dad shacab ah iyagoo sheegay inay weerarada u qaadeen si ay uga hortagaan argagixisada. Afhayeen u hadlay militariga Itoobiya ayaa sheegay in duqeynta lagu dilay dagaalyahanno oo kaliya balse aanay jirin dad rayid ah oo ku dhintay Togoga. Midowga Yurub ayaa cambaareeyay duqeynta talaal baxsaday suuqa waxaana uu sheegay inay qayb ka tahay tacadiyada aadanaha ka dhanka ee ka socda Tigray. Mareykanka ayaa sidoo kale cambaareeyay duqeynta waxaana uu sheegay in wararka tilmaamay in gawaadhida gurmadka degdega loo diiday inay dad gureeyaan dhaawacyada ay tahay mid aan la aqbali karin. Xoogaga kacdoonka Tigreega ayaa la sheegay in dagaalka ay horumar ka sameeyeen maalmihii la soo dhaafay. Waxay sheegeen inay gacanta ku dhigeen dhowr magaalada halkaas oo dad goob joogayaal u sheegeen inay arkeen dagaalyahanada oo roonto ka sameynaya. Hase yeeshee dowladda Itoobiya ayaa gaashaanka u daruurtay sheegashada TPLF. Guddiga caalamiga laanqeyrtaas ayaa sheegay inay gacan ka geysteen dad gureynta dhaawacyada. Dhanka kale qaramada midoobay ayaa dowladda Itoobiya ugu baaqday inay baarto duqeynta la sheegay. Kumanaan dad ayaa la dilay malaayiinna waa la barakiciyey kadib markii iska horimaadka uu qarxay ku dhawaad 8 bilood ka hor. Maxamed Cali Aadan, wararka telefishinka madax banaan Star. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8 eber 8 afargees ama xidig 2 eber 2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.